daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dunida iyo maanta qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijka ayagana waxaa qeyb ka noqon doonaa go-aanka garsoore ansixiye bilowga rafaanka google ee ka dhankaa ganaaxa gudaha indiya wararkii ugu dambeeyey ee dhibaatada ka taagan dalka ukrein iyo sidoo kalete dulwxushnimoah oo ka dhacay dalka brazil hooyahii gabadheeda ayaa si foolxun ah loo dilay

anigo nimcaa magana ayaa idiin waramaya barnaamijka eega dunida iyo maantana waxaynu markaasi ku bilaabaynaa iyadoo dad badan oo dunida maanta ku nool ay raadinayaan ilmo ayaa dad ku sugan dalka morocco waxay ka cabanayaan ilmo markaasi waxaana ay sheegeen inaanay dooneynin in markaasi ay ilmo dhalaan xillia cisbitaalada iyo goobaha lagu daweeyo dhalmada ay soo buuxdhaafinayaan lamaane baahi u qaba inay ilmo dhalaan islamarkaana ay doonayaan in il markaasi ilaahay uu ubasiisto ayaa waxaa soo baxaya koox kale oo dhalinyaro ah oo kasoo horjeeda in ay ilmo dhalaan arinkan oo soo dhaafay fikir ama go-aan qof ama laba qof ay qaateen ayaa isku bedelay qaab nololeed ay ku dhaqmaan dhalinyaro badan oo lamaano ah qaariyaga kamida waxay u arkaan inay tahay ilma huraan deg deg ah oo ku wajahan caqabadaha deegaanka iyo dhaqaalaha aduunka maraya maanta talanku waa cilad wax aan faa-iide u lahayn dunida xilligan ayay ku andacoonayaan kooxdan waxayna aaminsan yihiin in go-aankoodu uu yahay mid markaasi garaadka ku saleysan dooda ilmola-aanta ma ahan arin cusub oo ay kooxdan soo saareen ama ay kasoo miinguuriyeen reer galbeedka ridda muxsin oo ah qabiir ku tuqassay cilmi nafsiga warbixin uu siiyey sky news wuxuu ku sheegay in go-aankan uu ka dhashay dhaqaaleyarida ka jirta yurub laakiin sanadihii dambe ay isku badashay falsafad nololeed dunidan arxandarro in lagu soo kordhiyo waa dambi weyn haddii aan rabno aniga iyo ninkeyga ilmo waan soo markaasi ka faala qaadaynaa ilaa markaasi aynu wax xelno islamarkaana aynu ka adkaano duruufteena guriga isaga ayaana siinaya jacaylkooda hooyo iyo sidoo kale aabanimo intaana canug cusub kusoo kordhin lahaa dunidan qariibka ah sidaa waxaa leh riim oo u dhashay dalkaasi morocco dhinaca kaletana hadii aynu fiirino dil uxuushnimo ah ayaa waxauu ka dhacay gudaha dalkaasi braaziil iyada hooyo iyo sidoo kale gabadheedana si foolxun markaasi loo dilay hooyo iyo gabadheeda ayaa laga helay meydkooda guri ku yaala magaalada baahiya ee dalka braziil kadib markii deriska ah ay soo sheegeen in ay maqleen codod ay markaasi ka shakiyeen livatawan oo jirta todobo sano iyo hooyadeeda indonesia oo jirta sano ayaa meydkooda la ogaaday saddex beri kadib markii si arxandarro ah loo dilay warbixin deegaan ah ayaa sheegaysa tuhmada koobaad uu yahay saaxiibka gabadha afariyo labaatan jirka ah oo lagu magacaabay indaneusia ahna markaasi aabaha gabadha dhalay warbixintan ayaa ku sheegaysaa ama waxay sheegaysaa in sababta dilka uu yahay xiriir gabadhan ay la sameysan nin kale taasi oo keentay maseer iyo sidoo kalete caro waa hagaag markana aynu fiirino wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalkaasi ukrein

aanksaacee <laughs> lasoo <laughs> dhaafay uu ruush ku qaaday todobo weerar oo gantaal ah sideedi toban weerar oo cirka ah iyo sideetani shan weerar oo markaasi habab gantaallo ah oo lagu <laughs> qaaday kaabayaasha rayidka ukrein warbixintan ayaa tilmaantay in weerarada lala beegsaday kamruska iyo gobolka duriska iyo gobolo kaleeta kuwaasoo sababay khasaare soo gaaray dad rayda waxayna carabka ku adkaysay in helista duqeymaha cirka ee ciidamada ruushka ah ay weli ka jirto guud ahaan dhulka ukrein iyadoo sharaxeysa in ciidamada ruushka ay xoogga saarayaan dadaalkooda ku aadan fulinta falalka wararada ah ee gobolka bakhmuut aana isku dayayaan inay hagaajiyaan mowqifkooda xeeladeed ee ku wajahan saddex markaasi goobood oo ay kamid tahay comoniski iyo liman

horyaalka <supra> wadanka <supra> sacuudiga ayaa soo jiitay indhaha taageerayaasha kubadda cagta caalamka kadib markii ku biiray mid kamid ah laaxibiinta ugu wanaagsan ee soo maray taariikhda kubada cagta waa khristiaano ronaldo waryahanka u dhashay portukiska ayaa xalay lagu soo dhaweeyay garoonka kooxda alnasrir fc oo dhowaan la siixatay heshiis taariikhiyaana la gaartay ronaldo ayaa noqday ciyaaryahan mushaar ahaan uu heli doono lacagtii ugu badneyd abid ee lagu qaato cayaarta kubaddacagta isagoo sanadkiiba ay usoo xaroon doonto lacag dhan laba boqol oo milyan oo yuuro ma jirto ciyaartoy horey uu helay lacag intaasi leeg ama markaasi xitaa u dhow marka laga soo tago xiisaan ronaldo uu u heli doono horyaalka sacuudiga waxaa kale o hubaal ah inuu jiri doono loolan adag oo uula geli doono laacabiinta kusii sugaya horyaalka markaasi boqortooyada kooxda uu ku biiray christiaano ronaldo eo anes waxay si weyn ula xifaalsantaa kooxo kale oo ay ugu horeysay kooxda al hilaal hal habeen kohor oo aan ronaldo lasoo bandhigin ayay cidiyaha kula dagaalantay oo labada kooxood waxay markaasi ciyaartooda kusoo dhamaatay barbardhac laba gool io laba gool haddaba labo laacib oo hore usoo ciyaaray manchester united ayaa isaga hor imaan doona kooxda ale ahli waxay ku tashanaysaa waryaanka u dhashay dalka nigeria ee lagu magacaabo edan ig halo kaasoo awood u leh inuu marwalba markaasi shabaqa soo taabto tani waxay ka dhigan tahay in ronaldo aysan sugeynin shaqo fudud lagana la dhowrayo inuu dhaliyo goolal kabadan kuwa uu markaasi ig halo dhaliyo si uu meesha uga saaro islamarkaana uu u tiigsado sidoo kale waxauu loolan diyaar markaasi u gali doonaa dhinaca xifaaltanka horyaalka si kastaba ha noqoto ronaldo ayaa dhowaan ku biiray horyaalka dalkaasi sacuudiga waxaa xusid mudan in oghalo oo sanadkii dhamaaday gudihiisa ku biiray kooxda alhilaal uu hadda markaasi leeyahay sagaaly toban gool afaraaaan kulan oo uu markaasi horyaalka dalkaasi sacuudiga u ka ciyaaray gabagabada barnaamijka ayaga dunida iyo maanta ayeynu soo gaarnay markana aynu fiirino go-aan garsoore ayaa ansixiyay bilowga racfaanka google -gu ee ka dhanka ah dhinaca go-aanka -gu ganaaxa gudaha dalkaasi indiya maxkamada racfaanka shirkada indiya oo ay quseyso kiisaska kaligataliska waxay ogaatay inay bilowdo dhageysiga racfaanka shirkada tekhnolojiyada mareykanka ee google ee kasoo horjeeda amarka ilaalinta taranka hindida iyo maamulka ka hortaga badeecooyinka ama dad gaar u xiran arrimaha indiya ayaa ka dhigaya in google lagu ganaaxo ku xadgudubka xaalada suuqa nidaamka casriga andred iyadoo dhegeysiga racfaanka ah u bilaaban doono maalinta beri ah ee soo aadan bolmek waxay sheegtay in google ay gudbisay racfaanka dhanaa go-aanka ilaalinta ta taranka iyo kahortaga keligii talisnimada iyadoo lagu ganaaxay hafar bilyan oo rubis oo u dhiganta bqodayolabo milyan ku xadgudubka booska ugu sareeya ee eh nidaamka bilowga ama howlgalka andrewt qodobkaasi ayaa khiyaarahai ugu dambeeyay barnaamijka heegaah dunida iyo maanta aniguo nimca maganah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan intaaynu ku kulmi doono mid lacayna waa anigu oo idinla sida iyo nabadgelyo